ninka hilbaha jarayo markii qaybta wasaqda halaga nin xoogaa laban ayuu ahaa qaybta wasaqda halaga jaro dhahay markii qaybta wasaqda markuu jarjaro uu tuuray markuu tuuro marka haween ayaa meel xoogaa aan fogeyn fadhisay markiiba wuxuu tuuro nasri ah ay urursanaysa ayaa waxaa la sheegaa xitaa inuu professor ahaa macallin jaamacadeed ninkaasi waxaa dhacday xanuun waxaa ku dhacay oo wadnaha ah xanuunkaasi Masar waa lagu daweyn waayay oo dhaqaatiir waaweyn joogtay markaas kadib wuxuu aaday Ingiriiska markuu tagay waxaa dhacday qoladii wadnaha cardiologist la yiraahdo markay baaris sameeyeen waxay ka heleen xanuun ay qasab tahay in la qalo laakiin waxay u sheegeen xanuunkaasi risk inuu leeyahay riskigiisana waxay sheegeen inuu aad u sareeyo riski macnaheedu waxa weeye khatar ah inuu dhiman karo inuu u dhaman karo khatarta marka culimada dhaqaatiirta markay qiyaasaan percentage u sameeyaan boqolay macnaha boqolkiiba 50 waa khatarta ama boqolkiiba 30 marka boqolkiiba 50 markay ka yar tahay macnaheedu waxa waaye rajo qofku leeyahay inuu noolaanayo markii la sameeyo qaliinka boqolkiiba 50 markuu ka badan yahay qofka rajo ma lahan waxay u badan tahay qofka inuu ku dhiman doono marka boqolkiiba 50 ay ka badneed markaas waxay yiraahdeen waxaan kugula talinaynaa inaad familkaaga aad la socodsiiso markii wuxuu yiraahday saas tahay waxaan rabaa fasax in la isiiyo iyo dawo oo kumeel gaar ah oo xanuunka suusan u sii faafin marka waxay u qoreen dawo ayay siiyeen oo uu sii qaatay safar ayaa wuxuu ku aaday wadankii Masar isagoo safarkaas uu aaday hal sabab oo kaliya inuu soo macsalaameeyo hadii uu qaliinkaasi uu ku dhinto markii uu ku laabtay wadankiisii gurigiisii maalin isagoo suuqa familku ugu soo adeegayo suuqaas wuxuu ahaa suuqa hilibka wuxuu arkay intii uu taagnaa meeshii hilibka uu ka gadanayay wuxuu arkay indhihiisa ku dhaceen haween xijaab wadato oo ninka hilbaha jarayo markii qaybta wasaqda halaga nin xoogaa laban ayuu ahaa qaybta wasaqda halaga jaro dhahay markii qaybta wasaqda markuu jarjaro uu tuuray markuu tuuro marka haween ayaa meel xoogaa aan fogeyn fadhisay markiiba wuxuu tuuro ay urursanaysa bacay ku ridaysa tii ishiisay qabatay isla markii ninkii wuxuu u kaaday isla markiiba waxa dhacday in uu haweentu uu la hadlay uu yiri kula hadli karaa ha wuxuu yiri waxaan wasaq waaye raashin kuma noqonayo maxaa u qaadanaysa markaas waxay tiri ilmo oo aytaam waxa loo jeedaa agoon oo 6 gabdhood ah aan dhalay ama 7 ma xusuusto qisada marka gabdhahaasi muddo oo 6 bilood ah wax hilib ah ma aysan cunin marka wax walba hilib u eg maadaama xalaal noo yahay anaga waxaan rabaa inaan u qaado tabarna malihi lacagna ma haysto markaas wuxuu yiri kaali soo istaag uu soo istaajiyay maamadii soo raacay way soo raacday ninkii oo hilbaha gadayay ee maamulka mas'uulka ahaa ayaa wuxuu yiri waxaan rabaa maamadan buug inaad u furto hal sano hilibkeeda oo 2 kiilo ah intee noqonaysaa marka 2 kiilo oo maalin walba ah loo qiyaasay bishii intee noqonayso 12 bilood lacagteedu marka uu shubay maamadii jilbijil bay u dhacday markay aragtay waxa uu sameeyay oo khayrka ah gacmo kale u taagtay waxaad ilaahu wixii culays oo kurba haysta ilaahu ka qaad idoo ilmeynayso ninkii wajigiisu wuu isbedelay raadka sadaqada markaas ay muuqatay markaas uu ka soo tagay meeshii gurigiisu ku soo laabtay gabadhiisa ka furtay albaabka waxay aragtay aabihii oo wajigiisa nuurayo oo faraxsan waxay dhahday aabow saad nagaga baxday isaa ku soo laabatay waa kala duwan tahay aad baad u faraxsan tahay aabow maxaa dhacay sheekadu ugu sheekeeyay sadaqadii uu bixiyay iyo qaabkii wax u dhaceen markaas waxay dhahday aabow ducadaasi ilaahay ha ku aqbalo wuxuu yiri aad aan u faraxsanahay maanta hadii la yiraahdo fartaada buurta ugu weyn Masar ku taala ee Sinaa fartaada ku dhaqaaji awoodeeda aan dareemay intii la egtay fartaan ku dhaqaajin karaa waa awoodda sadaqada maxaa dhacday wuxuu ku laabtay wadanka Ingiriiska nimanka Ingiriiska xoogaa uu soo yaradahay waxay dhaxeen waxaan rabnaa re-screening aan kugu sameeyay macnaheedu waa in dib lagu baaro oo xubnihii quseeyay oo wadnaha ahaa oo dib loo fiiriyo xanuunkii intuu gaaray iyo culayska operation intuu la egyahay intaasi markii qolkii baarista wadnaha oo sawirada laga qaaday wadnaha la geliyay oo cabaar uu ku jiray natiijada
oo sawirada ay soo saartay waxay yaab gelisay dhakhtarkii wuxuu yidhi xafiiska gal, xafiisku la galay, dhakhaatiir kale u yeertay sababto waxyaab badan u arkay. sawiradii hore uu haystay waxaa ku yaalo nabar oo khaliinkiisu dhakhaatiirta ay dhaheen 50% wax ka badan qofka naftiisa khatar ay gelinaysa oo u dhimanaya. hadda wuxuu arkay wadno oo caadi oo nadiif ah, si caadina u shaqaynayo, oo dhiigga circulationka iyo wixii oo dhan caadi u qaadanayo, oo waxba cilad dhan aan lahayn. dhakhaatiir u yeertay la yaab, arintan uu la yaabay. dhakhaatiirta hortooda wuxuu ku weydiiyey hal su'aal. su-aashuu weydiiyey waxay ahayd, waxaan ku weydiinayaa hebel ma tahay oo muddo ka hor halkan iigu yimid oo faylkan leh. markaasi kadib ayaa wuxuu yidhi ninkii beeshanka ahaa ama mariidka ama xanuunsanaa, waa isagii, qof kale ma ihi, waa anigii, maxaa cusub? wuxuu dhahay waa kuu sheegi doonaa, u kaadi. dhakhaatiirta ayaa wuxuu yidhi ila fiiriya labada riboorkii hore oo ku qornaa iyo sawiradii, iyo riboorkii dambe oo hadda la sameeyey iyo sawiradii way isdiidayaan. kii hore ninkan wuu xanuunsan yahay, wuxuu u baahnaa in lagu sameeyo qaliinkaasna wuxuu khatar gelinaya naftiisa. masawirka cusub wuxuu cadeynayaa in cudur dhan uusan qabin. sidaa daraaddeeda ayaa waxaa dhacday dhakhtarkii iyo dhakhaatiirtii oo kale in ay la yaabeen, ay codsadeen, iyagoo codsanaya oo baryotamay dhahay noo sheeg dhakhtarka aad aragtay oo iyadoon qaliin lagugu sameynin xanuunkan daweeyey. markaasa wuxuu kusoo gabagabeeyey dhakhtar la yidhaahdo asadaqa. sadaqada fawaa'ideeda weeyaan. wa aquulu qowlii hada wa astaghfirullahi wa lakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.